بسم الله الرحمن الرحيم صاحب بدا هلكن كو خيران دمانتين سو دوادا صاحبي ال واحد توس نو غلا سوتان شانل حقيقه برودكشن اي بيج كي غنغارك اي عمر علم كاد لي دونا دحدوينكي اوو دنبي ارغغ خلها مدحوين حسن شيخ محوين ديهيس كو اركاي ان لو شيغي ان كبدن سدن اسكري اي باهي اوو غيريودين غودها خيردا وين اي دوليد كمغالدا اسمرا سيدو كلي عيدمو ان كبدن 600 اسكري اي لغو لايها الا حدا غوبلكا تكره ايو boqolaalka askari ee duruufta ee diifta ka muuqatay oo fajac ayaa markaa ku noqotay waftigii hoggaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fadlan muuqaalkan like saar siina share garee si uu meel fog u gaaro mahadsanidiin ila lagu kalsoonaan karo oo kamid ah waftigii la socday madaxweyne Professor Xasan Sheekh Maxamuud ee maanta booqday xerada weyn ee ku taala dowladda magaalada Asmara xeradaas oo ahaa saldhigii ugu weynaa ee lagu toobaray ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya ee loo qaaday sanado ka hor loo qaaday magaalada Asmara ee dalka Eritrea si qiyaana ah iyagoo loo sheegay in lagay doono dalka Qatar balse ilahaasi xogogaalka ah waxay ii sheegeen in madaxweyne Xasan Sheekh indhihiisa ilma soo dhaaftay kadib markuu arkay duruufta dayaca ee dhibaatada ilhaanada iyo gumeysiga ka muuqdo ee lagu hayay dhalinyarada Soomaaliyeed sidoo kale dhalinyarada ayaa loo ogolayn inay qubeystaan jirkoodi ayaa googo'ay oo isjaray xaalad duruuf oo halis ah baahida iyo biilaanta omoska ah ayay joogan dhibaato aad u weyn ayuu ino soo wariyay shaqsigaas muhiimka ah ee la socda waftiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tirada ciidamadii maanta la keenay goobta ilaa ay xalay waxa la soo daldalay saldhigyada kala duwan xariiqda tababarka ciidamada Eritrea waxa laga soo daldalay ciidamo Soomaali ah ciidamadii loo qaaday tababarka oo ku kala sugnaa goobo kala duwan oo ay ka mid tahay furunta gobolka Baanama badama oo ciidamada ugu badan ilaa hadda ku sugan yihiin markii la soo saf in ka badan 390 askari ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la soo baxay warqaddaas oo ay ku qorneyd faylkii lagu wareejiyay oo ku wareejiyay madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taas oo gaaraysay ciidamo dhan 5600 askari balse uu arkay in 390 askari kaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha Eritrea siyaas afweeki weydiyay halka ay jiraan ciidamadii faraha badnaa ee kumanaanka kun ahaa balse siyaas afweeki ayaa sheegay in gobollo kala duwan ay maaragtay xariiqda baro ugu maqan yihiin wuxuu tusaale u soo qaatay Baadama oo ah xuduudda gobolka Tigray ay ku sugan yihiin ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalka Soomaaliya tababar ku aaday Eritrea sidoo sheegay madaxweyne Xasan Sheekh waxay la noqotay fajac ayaa makaak wuxuu raadinayaa fursad ciidamadaasi kaga soo baxsan karaan xabsiga ama jeelka weyn ee afweeki uu ku xirtay halkaas uu ku haysto lacagtii uga baxday ama qarashaadkii ku baxay intii tababarka ku jireen sidoo kale ciidamada ayuu hoos u wareystay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaar ah ayuu u wareystay waxayna sheegeen dhibaatada iyo ciqaabta tacadiga halkaas ku haysto sidoo kale waxay toos u xaqiijiyeen boqolaal askari inay ku dhinteen gobolka Tigray ayna ciidamada ka qayb qaateen gaar ahaan ciidamada ku sugnaa Baadama oo qayb yar oo ka mid ah xalay la keenay Asmara si madaxweynaha loo tuso waxay xaqiijiyeen in boqolaal askari ay ku dhinteen dagaalkii Baadama halka dhaawacyadii faraha badnaan ay ku sugan yihiin saldhig ciidamada Eritrea ay ku leeyihiin magaalada Asmara madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maaragtay awalba ogaa ama xaqiiqsanaa in ciidamada dagaal ka qayb qaateen ayaa siyaas afweeki ka codsaday in diyaaradaha ay dowladda Soomaaliya soo diri doonto lagu soo raro ciidamadan Eritrea ka imaanaya waxa maragma doonta ah xaqiiqana ah in ciidamo badan lagu laayay xaggaas ku xasuuqmeen gobolka Tigray sidoo kale ciidamo badan gaajo u geeriyoodeen ciidamo badan dhaawacyo duruuf ay la ildaran yihiin gaajo iyo biilaan sidoo kale maaragtay jirkoodii oo googo'ay cadho ayaa gashay ciidamada rafaad iyo silac ayaa ka muuqda sida inoo xaqiijiyeen waftiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qof ka mid ah oo aan magiciisa rabin inaan shaacino ilaahay subxaanahu wa ta'ala dhalinyarada soo furto waa xaqiiqo iyo maragma doonta ah in ciidamadii dowladda federaalka ka qayb qaateen dagaalkii gobolka Tigray in ka badan boqolaal askarina ay ku geeriyoodeen dagaalkaas allah uu naxariisto intii dhamaatay inta dhaawac ayaa la rajaynayaa si degdeg ah inay ku soo gaaraan magaalada Muqdisho oo ah halkii awalba laga qaaday sida qiyaanada ahayd oo loo sheegay in qadar loo qaadi doono waa maansantii muuqaalka meel fog gaarsiiya xaqiiqda ama wararka ugu dambeeyo halkan ayaad kala socon doontaa xaqiiqa production.